shaqadii la hayay ee booliska maxkamadaha xeer ilaalinta waajibka u ahayd bay ku fulinayaan. Waxaan halkan ku gubaynaa khamro iyo xashiish oo warshadaha ku jiraan, warshadihii lagu sameynayay iyadoo magacyo kale leh. Dadkii khamradaas iyo xashiishkaas gacanta ku hayay oo ummadda ku dhibaateynayay oo isugu jiraan rag iyo dumar 12 qof, maxkamadda uga mahadcelinayna xukunka inuu ku dhacay oo lagu xukumay min 6 bilood ilaa 1 sano iyo bar. Marka taa waxaan leenahay maxkamadaha waajibkayagu wuxuu yahay inaanu gudanno, inaan soo qabanno dadka dhibaatada ku haya dadka. Maxkamaddana waxaan uga mahadcelinaynaa xeeraalinta si ay ugu fuliyeen waajibka. Waxaan leenahay waa wuxuu horreeyey oo magaalada dhibaatada ku ahaa. Xashiish iyo khamri waa waxa ugu daran oo maandooriya oo lagu sameeyo. Waxyaalaha kaloo ay geli karaan xisaab male. Waxaan uga digaynaa inay dad kale ku jiraan oo arrimahaas ay ku howlan yihiin, iyagana gacantan kusoo dhigi doona, naga fiigmaayaan sidaan kuwaan ugu soo dhignay. Waxaan kaloo uga digaynaa wax badan, waxaan loo sheegay ciidamadan uga digaynaa. Ciidamada waxaan leeyahay qofkii ciidana oo mar dambe lagu maqlo ama lagu arko isagoo caawinaya khamro iyo maandooriye, tallaabada kuwa ku dhacday maaha mid laba jibaaran baa ku dhici doonta. Xabsi iyo ruqso iyo waqti dheer buu qaadanaya ganaax. Waxaan leenahay dadka ku hawlan noocaas aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamadii howlgalka galay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii formationka naga soo nala shaqaysay oo shacabka ahay. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadcelinayaa sababtoo ah waajib bay guteen, laga rabay oo u igmanaayeen, mahadgaarna waa u celinayeen. Waxaan kaloo leeyahay waxaa jira shaqooyin ballaaran. Maanta waa bishii Juulaay 31-keedii, berrito waxaa la gelayaa 1-dii August. Haddee Boosaaso waxaan leeyahay iyo gobolka Bari, gobollada waa aragtaan, waa la tartamayaa, tartanno badan baa dhici doona. Haddee dadka shacabka waxaan leeyahay tartankeenna inaynu qaadanaa la rabaa. Puntland jiritaankeeda iyo qiyamkeedu wuxuu u yaallaa dadka shacabka. Annagu adeegayaal baana, waana u adeegaynaa. Waxaan leeyahay gobol walba iyo degmo walba waa la tartamayaa shacabka. Waxaan leeyahay berrito fagaaraha inoo tahay aanu isugu iman doono, waa lagu kala qaadan doonaa. Media waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo badan bay hayaan iyaga laftigoodu. Aad baan ugu mahadcelinayaa inay mar walba nala joogaan goobaha dadka aan ugu soo bandhigi doono dhibaatada dadka ku haya. Midda kale waxaan leeyahay shacabka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ammaankan ka wada shaqeyno, waa ku wada noolahay dhammaanteen. Gacan intaa naga siiyaan waa naga siisaan, inta kalena nala shaqeyso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.